waxaan wada xisbi ahaan dadka kulmiye taageerayaasha ayaanu ugu baaqnaa dhibaatooyinka jira hadda abaar tahay iyo hadda caafimaad tahay maanta boorama waxa halka ugu mudan baa la yiri ee loo baahan waxa jira markuu shuban biyoodki bilaabay xajmi shaqaale dhaqtee wasaaradda caafimaadka gobolka oo koowaad dad baa gurmada qoray la yiraa iyo waayeel baa ka shaqeeyay dadkaasi wasaaradda mushaaradu kuma jirin ku noo baahay iyo mushaar iyo hawlo yar oo kale markii aanu wareysanay wasaaradda caafimaadka waxaanu xisbi ahaan dadkii kulmiye aanu idinka siidaa meel kasta baa joogay $30,000 oo lagu maamulayo gurmada dadka caafimaadka gurmadka ugu shaqeynaya iyo wixii kale hawlo baahay arrintuna soo noqosheen dambe kas weyn waahay walaba sadex shakoor unba la soo haray qeyl la'aantan marka taasina hadda la idinku wareejinayaa si arrintaasi bal inta gurmadka loo xoog dhimanayo ay gaadho waxaan ku celcelinayaa waxaan ku nuuxnuuxsanayaa war wax waynu qabsan karaa mana dhaqaalali'in ma aha markay wax dhacaan inaanu hana shalay abaar baxda caalamka una soo gaara roobkii u horreeyeen dad inaga laayo in marka qof inaga xanuusa ama wax dhacaan aynu qaloolana soo gaara waar dadkaynu baryeenna oo isku mid baynu nahay 9 bilood bay ku dhasheen dhulkeenu ku nool waa kale ku nool yihiin caqli iyo tamar bay waxooda ku qabsadeen lacagta lanoo uriyaana waa sadaqad wax kale maaha kiniisaha laga soo uriya dariiqdaa la isa taaga markaas ay hay-adaha iyo safe children iyo hu iyo qoladan la qeyrta cas iyo bisha cas oo imika dadaalayo dad indhagoo kale sadaqad ay soo bixiyaan ayaa maanta dawada xooggeeda iyo gurmadka ku hadlay.